Taliyaha ciidamada qalabka sida ay ka howlgala deegaanada maamulka galmudug ayaa goor dhow guddi u saaray caawinaada dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Beledweyne ee xarunta gobolkiiraan. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay taliyaha qaybta 20-aad Jeneraal Cabdicasiis Cabdullaahi Qooje iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ay ka howlgala deegaanada maamulka galmudug. Sida warbaahintu akhriyay war-saxaafadeedka ka soo baxay guddigan oo dhowaan, taliyaha ciidamada qalabka sida ay ka howlgala deegaanada galmudug ay sameeyeen taliyaha ciidanka booliska Dhuusamareeb Gaashaanle Cabdullaahi Xasan Macalin oo warbaahintu akhriyay. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا ربع إن هل كان كسر جديو ومرتيد أما قرال أي قرآن سراكيشة إذا مدى قلب كسيدة سيدة حوق دلك تليها قيبتك ولا تناد نسا تليها إذا كجاركة يبليسك ورمتي سو ذجرة ورقدنا أصو صاري ورقدنا حوق صاب سنتهاي سراكيل الصحي القانتي dhibaatada ama ka jirta muxuu ahaa gobolka Hiiraan degmada Beledweyne dadka Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan meeshaas qaabkii loo gurmi lahaa oo meeshaas gargaar degdeg ah loogu gaarsiin lahaa. Ujeeddo isxilqaan guddiga gargaarka fatahaadaha webiga Shabeelle ee Beledweyne oo ka kooban ciidamada qalabka sida talisida kala ah qaybta 12-aad danab qaybta 12-aad booliska qaybta galmudug agaasinka ciidanka gaarka ah muxuu ahaa nisa saraakiisha ayaa waxa ay ka shaqeynayaan sidii loo gaarsiin lahaa gargaar degdeg ah dadka musiibadu ku dhacday ee magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha guddiga Cabdicasiis Cabdullaahi waa sareey guuto Cabdicasiis Cabdullaahi Cabdi Qooje, guddoomiyaha ku-xigeenka Gaashaanle sare Cabdiraxmaan Axmed Caraale Xurow, guddoomiyaha ku-xigeenka waaye Gaashaanle Cabdullaahi Xasan Cali Xumin waa waxa weeye xogayaha guddiga, sareeye guuto Mascuud Maxamed Warsame waa xumin guddiga ka tirsan, Gaashaanle sare Axmed Maxamed Guuleed waa xumin guddiga ka tirsan, Gaashaanle sare Cabdullaahi Cabdi Raage waa xumin guddiga ka tirsan, Gaashaanle Mukhtaar Cabdulle Xuseen xumin guddiga ka tirsan waaye, Gaashaanle Faysal Ibraahim Aanood xumin guddiga ka tirsan waaye, Gaashaanle Cabdi Maxamuud Maxamed iyo Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Shiil iyo laba xidigle Maxamed Maxamuud Xasan Garlaqo. Guddigan waxay ka shaqeyn doonaan sidii bulshada reer Galmudug ay ugu arur lahaayeen waxay ay ugu talagaleen sadaqa ah dadka walaalahooda oo ku dhibaataysan ee degmada Beledweyne. Waxay ka shaqeyn doonaan oo kale ciidamada inay ka aruuriyaan iyaguna waxay ugu talagalaan saraakiisha qayb ka gooyaan, askarta qayb ka gooyaan, sidaasna ay ugu geeyaan dadkooda walaalahooda reer Beledweyne dhibaataysan. Wabillaahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan taliyaha ciidamada qalabka sida ayaa la filayaa inay ka howlgalaan deegaanada maamulka galmudug sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Tuwane Ciilaaw, wararka telefishka Star, Dhuusamareeb.